بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي ونكسن داوضيال كسو دواد برنامج كيني ربك هذا الغيبتن وحي انو كغه اللي دوننا دنكاس ايو سومالي لان ايه انو ادي دوننا ايه وحا كسعودا ديگان ندا سومالي لان دورشوين مدد افاي او دبعان ام بدن لغشن ترين ايه واد دورشوين کا قرها وكيل لدا سومالي لان سيدو كالي وحا ايضا كسعودا دورشا كالي او دول سارن واه دورشا دا deegaanka ama aan ilaahdo golaha deegaanka waxa loo yaqaan arrimahaasi ayaynu balka hadli doonaa iyo golaha wakiilada ee Soomaaliland muddo intee dhan ayay xilkan hayeen doorashadii hadda tan la diyaariyay ka horaysina goorma ayay ka dhacday Soomaaliland arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeena ku lafaguri doonaa waxa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gala Jaamac oo ku soo dhawaynaya bal hadda ka waran Soomaaliland maxaa ka socda بسم الله الرحمن الرحيم إن مركو روان سلامي يا جودهم ب برشاد الصوماليات ملك استيج شو جنب حن الله سلام الله عليكم إن نور وسومال لنا وحكي سعة تدي أروليه دور الشدة إن لبض دور شو استل سارن دور الشدة يقولها إن وكيل لا سومالي لان يقوله محمد هاي تدي جان كأما الدولة ذا هوس يا مارت هاي تقول له هذا هذا وسعداء أو لوبلان سيني هاي مارت سئات وحيس يا حماسة بدننا ده وسعة تا أو محمد هذا هاي تو aad inkastoo xilli kulul oo maaratay jiilaala uu ku soo beegmayo maxanku ilaahday to doorashada ha ololaha uu ku soo beegmay maada xilliga doorashada dhacayso waa maaragtay to in waa roobaad waa guga waa bartamaha guga hadduu ilaahay ma hadhin yaa noqonaysa laakiin de ololihii baa wuxuu ku soo aaday labadii bilood ee ugu inkaareed oo maaratay to noqonaya in March iyo April يا أولوليه نقونا يا إنك استودع هذا بقوس على لكن حلي هذا ووجو حماسة بدن يهي ووجو مارك تايت ودق دقاق بدن يهي دتكو نور ومحن كده هذا يتو ليك بقول كم رأيو وبشي مارسي أبريل وين بركة دت بدن محن كده يعني استاجك كده عام أي دور شو يمكن بالآن قلها ديان كويه وهاي دم بيان أكو رأيو قلها وكيل هذا قلها وكيل هذا قرب على دورته هذا مارك تحب كده ماني إن دي هرت قلها وكيل هذا سو مالي لان رحل بهاين يا دحل هاي بس دحل كذي إنه قف ما قف بدحل هي دحل بين عالقدر يعني ليه يطبعن سنو حل دبان أنا لصوت دور إنه هذا نحل دبانة سو كرسي يسوي دحل مون هيل كل عمرك وكل عدد الصمام يعني حل دبان بقى لصوت دورتي لما أكون يا شنتي يا حل دورشات وجود بي أقولها وكيل هذا سو مال لانوها يعني إن دورشات مدحوينه ودي عشرتي يعني مدحوينا واللو قد درجرين لكن واحد بدن اللو قد درجرين سلايا او يا ربطنا ها يو ما يو مع الريال نفتر كيسوا اللو قصو دري مرنا اذو واحد شعلها ان واحد سنة كله اللو قد دري مركي دمانا إساقا كود درسلي ومركي الله ابن حريستي قد انتي محانا حاجب رايحن عقال ان مدحوينيه هورا سومالان دي إساقو يركوصو دلعي مدو كررسيمو يو حوالا كود درسلي حال ساني ما قان سديد بلو اذو حبا كود درسلي markii dambana waa tii la doortay isaga la doortay markii la doortay doorashada xilli doorashadkii uu ka dhamaadeena xogaha uu ku darsaday kale markaa waxay dooniba han noqoto in doorashada madaxweynaha waa la qabanayay si loo qabtaba oo maxaan ku idhaahdaa ay to way soconaysay oo wax si badan dib dhacyadu maartay ma ahayn laakiin ha midda in golaha wakiilada iyo tan guurtida aanu ma aqaan hadii guurtida si loo doorto maalinkii la sameeyay guurtida ilaa iyo maanta way joogan oo maxaan ku leeyahay Saleeban ma soo fadhi Saleeban iyo xirtiisa kala badh way dhamaadeen horta dadkii lagu bilaabay maya saddex meelood labo oo yaraan meesha ay ka baxday hageeda deewad dhinteen ba maalinkii Soomaaliland dibadda loo taagay maalma kadib baa la sameeyay golaha guurtida Soomaaliland walina way soo joogan ee soddon sano iyo siyaado iyo dhisan yihiin marka ninkii waagaas isaga oo guurti ah guurtinimo ku soo galay hadda meeq u jiraabaad u malayn enor yaani ma joogaan malayn waa aduu Saleeban iyo wax lamid ah baad ka joogaa way guurtida xagga hay fadhido iyagu waa baab kale bal aan golaha wakiilada Soomaaliland waxa la doortay 2015tii way 2015tii ilaa iyo hadda way soo fadhiyeen oo sanad walba waa loo kordhinay golaha guurtida oo kordhinay sidaas markaa waxay ku noqonayaan iyaga golaha guurtida wuxuu kordhiyaa ha golaha guurtida oo kordhiyaa golaha guurtida oo kordhinay kolba markii xawaaraha guurtidu waa awoodda ugu sareysay Soomaaliland weeyaan waa maartay waa halka waa marjac loo laabto markasta oo maartay wax qabsiyeen ama la ismaartay khilaafaad ama wax isdaba mar ay yimaadaan
oo salaabaan ha maartay to ya bakooradi saqaad marka iyaga unba ugu dardaraya iyaga unba ugu daray ha waxa wax kordhiya waayaga de inta badan mar walba madaxweynaha iyaga u kordhiya iyagu iyaga kororsada maxaan ku ilaahday to in wakiilada iyaga u kordhiya in cid walba way u kordhiyaan oo maartay loo baahdo hadii loo baahdo dad badan bay u kordhin xilliga way 2015 intii ka dambeysay markii xildhibaanadii 2015 la doortay waa laga yaabaa qaar yar oo wali sii noolina jireen oo hadda xilkiisii hayay sidii lagu doortay ku jooga kuwa kale badh waa joogan baan u malayn kuwana waa dhindhinteen kuwa dhindhintay booskooda ma la soo dooranay iyaga haa mise uun dhaxalba dhaxalba ha iska hayo dee ninkii meesha ka baxa mid ama wiil uu dhalay ama maxaan ku dhahday qof ma lagu soo buuxinayay qof ma the by election la aadahayeen mayna jirin waxa weeye xaafadun baa iska soo dhex dooranaysa kadibna maxkamadun baa la soo marinayay waa la soo dhaarinayay saasay ku dhisnaayeen waa nooc maaragtay farsamo ah oo hagaagsan oo la isku fahmay bay ahayd oo maxaan ku dhahdayto inta badanna waxa doorashadu ay maaragtayto keenayay baaqashada yacni ma ahayn tabarxumo ee wuxuu ahaa muranka maaragtay ama ismaandiidka axsaabta u dhexeeya yaa maaragtay inta badan ku imaanayay iyo marxalado maaragtay isa soo dhexgelgelaya iyo sanadba sanad si u amaahanaya midaba mid u amaahanaysa maalinba maalin u amaahanaysa yaa wiilkii isagoo xildhibaana aabihii dhalay yaa maanta isna caruuraalaho raba inuu xildhibaan noqdo wiilkii aabihii xildhibaan la soo doortay oo dhalay yaa waxaan ku idhaahday yaa maanta raba isaguna inuu tartamo oo aabihii uu booska ka qaato hadda isagoo xildhibaan u dhalay ogow marka waa waxyaalaha maaragtay ahayto maaragtay aadka way inta badan Soomaaliland waxaan maqalaa doorashadiiba xisbiyadu isku mari la yihiin doorashadii ha la qabto sidana loo qabto madaxweyne Muuse dhinacan ka baxay waxaasaynu maqlaynay guddiga doorashooyinkan lagu kalsoonayn xilliyo la yidhaahdo marar marba xilliyada qaar xataa waxaa ina soo martay iyada oo saddex asxaab saddex xisbiyaad waaweyn ee Soomaaliland ka jira ka sharciyeysan ay isugu yimaadaan kulamo oo wax ku heshiiyeen oo wixii haddana markii in yar la joogun meel kale ay haddana wax ka iska diiday waxayna dib u dhacay ugu dambeyn waxaa la yidhi waa laga heshiiyey arrimihii doorashooyinka arrimahan doorashooyinka hadda laga heshiiyey maxaa horey looga heshiin waayey oo maaragtay horey u diiday in laga heshiiyey haddiis hadda laga heshiiyey asxaabta qolo waliba wax go-an bay leedahay oo ay keensanayso idinku tusaale kulmiya wuxuu keensanayaa 20 xildhibaan wadani wuxuu keensanayaa 10 xildhibaan ucidna wuxuu keensanayaa 10 tusaale ma sidaasa mise waa tartan la galayo oo saddexdan xisbiyintay tartan u galaan kii maaragtay awood bata uu qaadanaya de maya horta wuxuu waa doorasho haye doorashaduna waa nidaam dimuqraadiya iyo ku socota wax la jaangoynayo ma aha iyo wax dad gaara loo xidhayo inkastoo madaxweyne Muuse Biixi loo jeedinayo eedeymo fara badan oo la leeyahay maaragtayto waxbuu maaragtay iyo isku dhex wadaa in saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen doorashada in la qabto maxaan ku idhaahdayto iyadoo isa saaran guddigii doorashadana way ka heshiiyeen waxay adigu isku raftaan iyo waxay isla baartaan iyo wax beesha caalamku ay cadaadisaba aakhirkii adigu wax walba waa laisla dhameeyey markii wax walba laisla dhameeyey ugu dambeyntii waxaa la bilaabay diiwaangelinta bishii sanadkii tegay hadda inaga dhammaaday muxuu ahaa December baa lahaa waan umalaynayaa horaanteedii ilaa iyo bishii January dabayaaqadeedii yay diiwaangelintu socotay dhowaanna marka madaxweyne Muuse Biixi baa wuxuu ku dhawaaqay muddada la qabanayo ama maalinka la qabanayo doorashadu ay dhacayso labada gole golaha deegaanka iyo golaha wakiilada marka xisbiyada kursi kasta oo ka mida kuraasta loo tartamayo ee labada ah ama golaha deegaanka ha noqdo ama golaha wakiilada ha noqdo xisbi walba wuxuu xaq u leeyahay xubno uga tartama inuu geysto xisbi walba haddii kasoo qaad magaalada Hargeysa 20 xildhibaan baa ka tartamaysa oo golaha wakiilada ah 20 xildhibaan ka tartamaya gobolka Maroodi Jeex ama magaalada Hargeysaba ka tartamaya xisbiga kulmiye 20 xildhibaan buu keensanaya 20 musharax buu keensan sidoo kale mid walba 20 buu keensan marka waxaa la rabaa in wixii waa iska yar maaragtay haddana waa wax si kale ah moogtahay oo dimuqraadiyad maaragtay rasmiya maaha meesha oo waa wax maaragtay iga raali lahaada waa wax maaragtay iska maaragtay farsamooyin badan baa ku dhex jira marka waxaa la rabaa laakiin 20 lixdanka musharax ee meesha ku tartamaya saddex xisbi midna inuu 5 helo midna 8 helo midna uu maaragtay 9 ama 7 oo kale inuu helo sidaas maaragtay in loogu kala yar maaragtay tartamo hadda laakiin eedeymo fara badan baa jira waxyaalaha ugu muhiimsan ee xusidda mudanba waxay tahay
madaxweyne musabbiixi waa gudoomiyaha xisbiga kulmiye waana head of state ki somaliland weeyaan en xisaabta qaran ee somaliland waa saddex xisbi qaran weeyaan en sida ay kullayde tahay waa la wax maaragtay warbaahinta iyo bulshada iyo ummado dhan ay wada aragto en ma aha xisbi ma soo sharaxaya dadki waxa soo sharaxaya beel sida maartay xamar hadda si wax looga doortaa beel walba soo ninkeeda ma keensato laba nin ama saddex nin wax noocaas yay beel walba keensanaysaa haddana iyagii unbaa kale u kala codaynaya soo maaha meesha waxa weeye qofku musharax inuu noqdo kow waa inay beesha ka imaato wa beeshaede matiisi haa adiga hadda kaba soo qaad tusaalaa tahay saddex xildhibaan baa waxay ku wada tartamayaan xisbiga kulmiye tigidhkiisa inay ku tartamaan saddexdaas xubnood xisbigu ma kala reebaya beeshaa kala reebaysa xisbigii meeqa beelood ka kooban yahay yaa de wuxuu doonaa haga koobnaado xisbigu wuxuu doonaa haga koobnaado laakiin adiga musharax baa tahay kulmiye ma kala reebayo haa adigu musharax baa tahay soo maaha kaasina waa musharax kanina waa musharax saddexdaa xubnood ee isku jifada ah ama ilmo adeerka ah maxaanku cuqaashay u tegayaan cuqaashoodaa soo kala xulaysa cuqaashu midkii ay soo diraan buu xisbigu aqbalayaa waxaa dhacday marka qiso yar cajiiba oo ah maaragtaayto xubno weliba lagu maaragtay loo tirinayo dhinaca madaxweyne muuse biixi ayaa waxay ku guuldaraysteen inay cuqaashu gudbiso inay ku tartamaan tigidhka xisbiga kulmiye okay markii ay ku guuldaraysteen dee garay laba nin kama wada qosliso oo laba noo tartantay maxaanku yidhaahdaayto mid unbaa helayaa yaa nasiibku saacidayaa xarfaantii kale ee laga guulaystay ucid bay iska xaadiriyeen ucid markay iska xaadiriyeen oo muuse hal qabaal buu u diray hal qabaal ciidana loo diray gudaha la dhigay oo reerihii baa qaylqayliyey iyo maxaa wya muuse waxaa hadlay odaygii ahaa faysal cali waraabaa hadlay oo maxaa yidhahdaayto muuse guri iigu yimid bu yii warbal ma iska aamuso labadii wiil waxaa loo dhaadhiciyey mandheera marka waxa weeye yani halkaa jilci labadan wiil waxay ahaayeen kulmiyay ahaayeen maya kulmiyay ahaayeen dhihi mayna waxaan leenahay waxay doonay waxa ahaa labada wiil waxay ahaayeen labada wiil waxay jifo yihiin ama ay isku maaragtay xaafad kasoo jeedaan madaxweyne muuse biixi damac baa galay booskii kulmiyaha ka buuxsamay suu dooniba ama iyagu markii hore kulmiyaha ahaadaan amayaysan ahaanine laakiinboskii kulmiya ee ay ku tartami lahaayeen baa looga horumaray iyagu ama ha rabaan ama yaysan rabin meesha waxa weeye waa axzaab moogtahay isgarab yaacayso oo nin waliba calafkiisuu rabaa inuu qaado markay arkeen inaan janis uga banaanayn kulmiye ucid bay iska xaadiriyeen ucid markay iska xaadiriyeen de waxay bilaabeen ololahoodii iyo filimadii bay bilaabeen iyo annaga hana la doortay iyo kuwa muuse biixi baa wati iyo maxaanku yidhaahdaayto dee haa waxbay bilaabeen moogtahay guryahan baa loogu tegay xabsigaa loo dhigay yaa la dhigay odaygii maxaanku yidhahdaayto faysal cali waraabaha ayaa shalay hargaha lasoo kacay marka oo yidhi maxaanku yidhahdaayto nin xisbi qaran baan hayo kan baan hayo keer baan hayo waxaa la yidhi markii hadduuba hadlayba xaafadiina soo kacday oo iyadiina qeylqeylisay oo yidhaahdeen oo waxaa la yidhi xabsi xalaalayn ha loo diraa la yidhi rumaan baa loo diray mandheera ah halkaa ku qaata marka dee waa dimuqraadiyadday garab socotaa dee waa mujaahidkaa loo weydiin hey oo kaarku doonu isticmaalaa dee muuse biixi waloo tii jabhadnimadu isticmaalayo tii mujaahidnimadu isticmaalayo tii kornaylnimadu isticmaalayo hadda tii kornaylnimada wey midda shaqaynaysa tii baa shaqaynaysa haa wax hadda madaxweynenimo ahoo shaqaynaysa ma jira hadda waxaa shaqaynaya kornayl muuse biixi cabdi ina xildiin ee hadda shaqaynaysa madaxweynenimadana markay doorashada dhamaato yaa lasoo celini haa xuquuq u diidi karta muwaadinka somalilanderka xisbiga uu rabo inuu iska sharaxo weliba si xor ah uu u ololaysto ee yacni kuwan baad isku xaafatihiin kulmiye ka sharaxaan oo adigu isma sharaxi kartid taasay noqonaysaa mugta marka xuquuqdii muwaadin baa haa muwaadin baa xuquuqdiisii muwaadinnimo ee uu xaqa u lahaa inuu waxna doorto lana doorto yaa meesha ka baxaysa waana xuquuqaha aasaasiga ah ee ay tahay muwaadinku in uusan luminin inuu muwaadinku waxna doorto lana doorto marka waxaa laga hor istaagayaa muwaadinkan xuquuqdii uu xaqa u lahaa
إنه نسيب كيسة تجابي الدولة دو مركز إنه سكة الأولى ما رتها الجنتو أو سكة الأولى ضررته يا هاي لكن إنه حبس إنك تماهن إلا إلى هذا حتى هتالك أرى له كوكب سامي حال الدقنين بس فرت اللوج الجلي قف دم بقى حال يحافظ هذا محن كل هذا وقراته إنه ماشي من حفلة كوكب سامي يا ويلك ها بره سكان وحلو أدري محاها يمكن ما على هاي أر أريو مي على هل قمار أر أريو نوعا سوى شغلة حل جرا كله أرريو ما ملحوين عقب وأيضا كحوي وكوا هلكم حليلة هذا بلب أن حلها جيزيد مية كون أرجع حس لدركم حلها أنت ترى ها أنت ترى وكل وين مرك حيان مير بوي جلان وأنت ترى ذي وقال ها أي مرك حليلة الدور شوي إنك الله يمارته حلي قاس يوقف أنت كلو إسكح ليسينه واحد قبطان با يسمى لنا الحمد لله كم شرتو بهاش عسو أي باشا ارجع حسيت كما شفت اي دتك ديبتي اي ان مركا عادي waxay noqonayaan xilliga doorashada iyo time kooda sugan ay marka say dooni baa noqoto aduu ololaha doorashada Soomaaliland dhaliisha ugu weyn ee maaragtay to hadda ka dhex muuqata waxa way horta si fiican bay u socota in dhaqaalaha inkasta oo beesha caalamku markii hore ay maaragtay to ay xogaa isku deysay in yar maarta isu gaabiso ay cadaadi saarto hadana wa markii ugu horeysay sir rasmi ah Soomaaliland waxa way ay u shaacisay in iyadu dhaqaalaha iska bixinayso oo dhaqaalaha doorashada ku filan tahay ta beeshi caalamka dharbaaxay ku noqotay ee caalamka waxa way qofkii wax qabsada unba maaragtay to ya dunidu u baahantay qofaan waxba qabsan cidna u baahna qofku markuu intu isagu wax qabsado oo ismoojiyo Muuse Biixi Cabdi wuxuu yiri waxaan beel caalam uga baahanahay haba yaraatee oo taageero dhaqaale ah ama tu farsama ah ama tu maxan ku wax kala ma jirto saddexdii xisbi waan heshiinay doorashada nadan aanay qabsanayna jamhuuriyadda madax banaanay Soomaaliland leeyahay barakeysan baanahay wuliba oo beeshi caalamka iyada qulqulaysa waxa isugu tagtay ugu yaraan 30 wafdi oo kala nooc ah oo yahargeysatay haa tobanayay martagtay iyo dhowr iyo toban kale oo markala hada joogtay iyo marka ayagii ba hadana waxay hada diyaar leeyahay lacagta anaga bixinayna bal qaybtanadi aya naftirkaagu maart iyo naftirka qandaraas ba meesha ugu jira moogta oo meeshaas lacagaha ay bixinayaan waxa weey Soomaalida lacagta ay siiyaan boqolkiiba waxaan adigu 20 dhamayn ama boqolkiiba 12 meelaha ee Soomaalida siinay ee Soomaalidu leedahay ha xaaladii 100 milyan ba Soomaaliland ku baxday 800 kun ba lageen intii kalena waa weylak ha waxa weey waxa gadanba weey masuqmaasuq abahood weey laakiin way jidba u bixiyaan ممكن على عاد سمارك. مركز هذا وحيد هنا سمال الله فرصة ماذي. سمال الله وحيد وانكب مارنا. مركز قابك هذا أي واحد السودان يقولها الدورشة. لكن الدورشة يقعد هنا بس عالم كوحين سوق على استدغاله هي يمارك تي فرصة ماذي. هو مركز ما حد بدي استدغاله هي فرصة ماذي يروح عرب هذا ويكون خصم على سماه. لكن مصبي حاول مركز هو وحيد لأنه وحن أباهنا هيبا. مركز هذا دوس يجوا استدغال الله هين دغاله هم ناس. ويشيد له هين ويلوشيد له هين استدغال أنا وربنا يال قف محمد واحد تمسه مين كرتيد أنا جوانك وحبام كويالنا. من نقونيسيد محامكو إلى هذايتو واحد نقونيسا واحد نتصومالي لقيل هذو حال هايتو دانايا ياشا با لقيل هذو صومالي دانايا ياشا أرماها صومالي لقيل هذو قوان بيقاردان ماها دانايا يال حاوي وساملي قايب تولي قاتان وحال كان يمار هتايتو حقولي بقولكي وصدن هدان لقات لقين دمركا واحد صعونا يمالهي ليه ها tan Soomaaliland waxa damcaynaa dhahan bolba boqolkiiba in maxaan ku dhahdaayto walba 218 miya wax noocaas dumar laga dhigo in laga dhigo dumar iyo maxaan ku dhahdaayto iyo aduu iyo beelaha la hayb soo camiya 15 qof oo dumar iyo saddex beelaha la hayb soo caa oo aduu yaan ilaawin doorkaas ruuxas idin ma yaalan balay anaga garanayna ha dadka anaga idin ka naqaana marka waxay muujinaysaa isku kalsoonaanta iyo yar maartay qofku markuu isagu wax qabsado inuu maartay caalam iyo beeshan caalamku wax kale caalamka baahi ayna ku qabsadeysa Soomaaliland ma tu iskeed ugu tagaysaa mise waa untii Soomaaliya oo qabilsan waa untii Soomaaliya waa tii Soomaaliya Soomaaliland looma aqoonsan jamhuuriyad madax banaan oo marka tii Soomaaliya un baa un tii Soomaaliya intee mar Nairobi marka xamar ka tagto iyo intee hadana Nairobi intee hadana Hargeysa aada oo waxa weey waa iyo sidoodii waa ku yimaartay Soomaaliya dhex joogay marka muhiimadda waxay tahay doorashada Soomaaliland hadda qaabka marka la fiiriyo ay ku socoto waa 23 bisha May ee inagu soo foolay haddii uu Ilaahay ma hadhin waxa la doonayo in la qabto ololaha doorashada ahzaabta in de waxa weey xisbiyo tartanka marka sidee hadda uu adag yahay marka la fiiriyo ahzaabta tama harta tartanka xisbiyada saddexda xisbi marka la fiiriyo de waa saddex xisbi oo horta
لبي حسبي مهم لبي حسبي ما مهم يا مهم واحد ترتمي دونه ولا بحسبي والله وده وسيدي والله ودي واقف هرب ترتمي كل مية ودني يو ودني ها كل مية ودني لو وعدنا يا بالقدي نيه وعد فيصل على ورابة ماركتي يكبل لا تكون دمتها يا وفيصل على ورابي سينو ها سير يكمل لعبة تكون لما تأنت بعدين. دت كيبا سيانو أقولين. فيصل. إيه. دت كيبا سيانو أقولين. ومحام كده هاي تو. دين عريسنا بكورد وتا. بكورد غط. هنقول كه. هنقول كيسوس كوتا. مركا. لبعض حسبية مهمة ده أهمارت مج يميسان كله ماشة كتر تمية. ولبا أد كتر تمية دهنا. حويا وكل مية ودني ويان ها. wa kulmiye iyo wadani weeyaan marka labada xisbiga de midna waa xisb al-haakimki oo hadda kala lahayaa midna waa mucaaradka maartay xooga badan haa marka si adag bay kulli u tartami doonaan ilaa iyo hadana maartay marka la fiiriyo way isheer jiraan oo inta badan maartay kuraasta kulli waxa ay aad suura gal ay u tahay kulmiye inuu maartay lumiyo xildhibaano oo maartay aqlabiyada waagi hore u lahaa oo san si yeelanin sida ay u eegtay saadaasha marka aad fiiriso dhinacyo badan oo dadku waxa weey ان مارتي دا قابك اي دادك واح او دان وكالي اي مركا اد فيرسا اي سيدا مارك تايتو دي كلبا سومالي دو نيكي مدحوينا مركا امبي كسور جي ستاموك تا انتا سيدا كلا قرر احسن موياني مركا وينو اركي ناد دورشا سومالي لان سيونا اكسن بيوس عطا ميال مارتي هادا بلو اح او وليو بلو وان اكسن او مشرحين تي كاقب جل لهي ترتنكا سو حلوستو ديبا لغو جلا حس بيوال با مركا مركو أستاي وقد بيو انت مشرحي كرسي عاس اوغو ترتميسا اما مقالة اما ديغانكا اوغا ترتميسا اي اسكوة دمادان مركا سو اولا لها عادي قاهي اه دو ما صدق قولا ها ديغانكا يو سلتكا كورنا ديغا حقا يكا لما رأي تنيو هرتا سلتلكو يو قولا ها ديغانكا وا هرتا mana dadal yara runtii mana eedal adii hargeysa biyaha dhex jiifa hargeysa dadkan lacag baa laga aruriyaa biyahaana dhex jiifa oo maxaan ku ilaahayto meel jeedka laamiyada marka wax weyn muna qaban nimada laamiyada iyo marka arid deeb ninka soomaaligu soomaalidu deewadani ma samaygti waa isku wada mid ma soomaali calaashooday wadani u yihiin ma kulligood ha say u dhayn qof kasto oo soomaali meeshu dooni baa joog wadaniyada dalka iyo waxooda waxa calaashooda waa nu hadduu maartay isagu isku filaado xaafadiisana uu ku filaado dhowr gaarina uu gato waa ku filan yahay markaas in xilka laga qaado haddana mid kale oo baahan loo dhiibo yey ku fiican tahay marka ma Soomaalidu ma aha wadani ninkii Soomaaliya ah wadaniya waa dhif iyo naadir waana suuragalna ma aha kaas inuu saaxada yimaado saaxada laga ilaaliyo ha saaxada laga ilaaliyo sababtoo ah dad banbo dhibaato u geeyin iyo garaafayn oo sidii hebel baan rabnaa baa la dhihi moogta marka salteelka de wuxuu dadkiisu ka mid yahay hadana de uu sharaxan yahay waxaan filayaa mar kale ya damac kaga jira inuu duqa magaalada maartay hargeysa inuu ku soo noqdo ha laakiin de inta aan dadaalayo ambalaasna waan gadnay isoo walba arkay maxaan ku dhahay socda hadana ambalaasta xagee ku socon hadiiba magaaladii ay crackation tahay oo ha ka dhac ka degtahay oo maxaan ku dhahay to ceelal ka dhax badan yihiin laamigi oo maartay to shilalka iyo waxa maartay dhibaatooyinka ka dhalanaya ay badan tahay dawladda hoose laamiga lacagta ay qaadayso muhiimadu waxay tahay layrka iyo bilicda magaalada iyo jidadkeeda inay kaga shaqeyso intiina runtii lama qabanin laakiin de hargeysa shacabkeeda dhistay aad baa maasan tahay jaamacowda waa yahay halka ayaan ku joojinaynaa daawadayaal barnaamijkan kooban ee guul baan u rajaynaynaa Soomaaliland iyo doorashooyinkeeda iyo dadka reer Soomaaliland tan iyo kulan dambe fiican aan ilaahay